deegaanka tirsan gobolka Sool oo maalmihii u dambeeyay ay ka socdeen dagaalo u dhaxay laba maleeshiyaad oo walaalo ah ayaa waxaa laga soo saaray baaq nabadeed. Wax garadka odayaasha iyo siyaasiyiinta degan gobolka Sool ayaa sheegay in uusan dagaal xal ahayn loona baahan yahay in la isdaajiyo si looga baaqsado khasaaraha uu geysanayo dagaaladaasi. Wax garadka labada dhinac ayay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa dagaalada ka socda deegaanadaasi ka tirsan gobolka Sool ee lagu magacaabo Dhabal Dalool ee hoostaga magaalada Laascaanood. Aad iyo aad u liita oo aan fiicnayn oo xilli xun oo Ramadaana oo waqtiga cibaadada ahayd dhacay, aad iyo aad baan uga xunnahay in xabadda la joojiyo, in waxxumaynta la joojiyo, in wax garadku tashado, in nin kastaaba waxa uu dhimanaya ee ay yihiin wiilashoodii iyo walaaladoodii iyo gurigoodii ay yihiin. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiilsar kuma dhasho. Waxaanu leenahay dagaalka shuruud la'aan ha lagu joojiyo. Waxaan leenahay naftu mudday iska leedahay, qadar Ilaahay baa dhacay, ha lagu samro, colaadda ha la joojiyo. Waxaanu soo jeedinaynaa awalan marka hore xabadda in la joojiyo oo xabaddu halkaa ku ekaato. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City, Jawhar.